yaman hubka way haystaan kulligood tooreo wataa bastoolana waa u xirantaha laak walaakisma dilay digaaxa waad i dida xuduud waad ii diidday waad kala qaybsantahay qaarna waa anigu saaxiibaan la ahay oo way ogol yihiin oo waxayleyihi etobiya la-aantood ma noolaan karo adigana wax aad tahay magaalada muqdisho ka qaylqayla saas way baarlamaanka niman xildhibaanaha inay soo istaagaa ciidanka wuu fashilmay ciidankii waa la laayay waa xihibaan wasaaradda wasiirka gaashaandhiga u yeera si hoos uga hadla soomaalida ha ku waana qaataanu ha arkaanu shacabka soomaaliyeed shacabka falastiin sida loo xasuuqay oo ilmaha yararka ay gowracayeen yuhuuda ha arkaanu sida dadkaas loo baabi'iyey waxa waaye soomaaliya waxa waaye qaran qaran jabay waxa ay noqotay markii saraakiishii ciidanka xoogga dalabka loo dhaariyey ee inay baxeen ay mingista hoosta ka galeen soo hubeeyey oo qaranka la burburiyey maalintaas ayay soomaaliya ay jabtay maalintaas waxay ka dambeeyey etoobiya waxaa hamigeeda uu ahaa annaga boqol malyanaan nahay bad ayaan u baahannahay waa inaa bad helnaa marka waxaawaaye hadda marmarsiyada waxaa waay ciidan shan boqole ooo maxaas joogo ayaan maragta aaangalbinaynaa intaasoo ciidan ay u soo geliyeen xalana coomaaday ku hoydeen ee maalin danbana maxaasay tagaayaan ciidanka xilliga loo qabtay inay ka baxaanna waxaa sebtembar haddana waxaan maraynaa julaay agost sebtembar intaas waxa waaye qofkii kasoo agdhowaado soomaaliyana way dilayaan maxaanku idhaahdaa wax ay kharribi karaanna way karribayaan soomaalida ha ku waana qaataanu ha arkaanu shacabka soomaaliyeed shacabka falastiin sida loo xasuuqay oo ilmaha yararka ay gowracayean yahuuda ha arkaanu sida dadkaas loo baabiiyey wallaahil cadiim way ka xun yihiin abasinianka ka xun kuwaasaa ka xun marka waxa waaye kuwa dhahaya waa walaalahyn ama maxuu aha ku qoslaayo ciidankai etoobiya soo galay oo dowladdaas soo gelayso dacaayadda ka raadinayo ha ogaadaana cadow ka xun inuusan jirin kan muxuu ahay maanta taagiirsan ama max aha la hadlaayo oo heshiiska la galay iyoiyo mx aiyo kan diiddan labadaba waa isugu mid minaa bataawa somaliyataas yaqaanin

fanu ha noqoto tigre ha noqoto cafart iyo soomaalida ha noqoto adis ababa ayaa marata qofki naf raadinayo u qaxay marka waxaanwaxawax uu ku mashquulinayo shacabka iyo qomiyaadka etobiyaanka u kumashquulinayo soomaaliya ayaan ciidankena kasoo galbinnaa ciidankan anta boqol haddii ay soo dhaqaaqaan oqol iotokaas kilomitr oo u dhahaysa mx a maxaas iyo firfier maba joogaanba shabaab way soo mari karaan laakiinse waxa waay waa sahan iyo mx aha yo dulmi iyo gardarro oo maaragtay kuwii dadka soomaaliyed ee ka dhaxlen kuwii kalka horeba ogolaaday inay etoobiyanka usoo galaan wadanka oo waddankaane mas-uulka ka ah kuwa ayaa maarata maanta waxaa shacabka soomaaliyeed ku dhacaayo mas-uuliyaddaas iyagay qaadanaysaa iyo kuwa kalee toolehe mx dhulaan siinayna tobia waa cadow saas in loo baraal rabaa generatnka soo socdo anaga waa ka baxaynaa qadka waa ka baxaynaa laakinse kuwa dhallinyarada ina dalkooda saas u difaacdaan cadowga koowaad ee somaalia leedahay waa asna markawaxaaleeda cornele qorsheheeda ah etoia ay ku sheegtay in ciidamo a soo galbinayaan waxaa ku dugan qorshe kale oo halista oo somalimarinka baraarugto a taa adiga waxaaay waad ii diidday xuduud waad iidiidday waad kala qaybsan tahay qaarna waa anigu saaxibaan la ahay oo way ogol yihiin oo waxay leeyihin etobia la-aantood ma noolaan karo adigana wax aad tahay magaalada muqdisho ka qaylqayle saas way aawaa dandansi iyo mx ayo inaadan waxba aadan ahayn ama kutusayaan lakin shacabka soomaaliyeed inuu waxyahay way ogyihiin etbian dagaalkaynana way yaqaa rawaa nasiib daroayaasoo cda inasoo galaanawooda marka adiga iska qaado oo aad soomaali aad tahay oo aad diidda inaad midowdo wa soomaalida waxa waaye waa af soomaaliya ku hadlaan waa hal qowmiyad waa sunni waa shaafici rbaldaye intaas oo dhan ayaan iska ka midnahay haddana waxa waaya shayaadiin oo waxaa ku jiraan aan harsanin oo aan hoyanin oo meel kasta joogo baarlamaan ku jiro maamul goboleed joogo oo haddii iyaga dantooda aysan gaarin siyaasaddan aaban ka retyre garaynshahadoo wasiiraha weli wuu taagan yahay hadu madax ila noqday ma haraaya wuu taagan yahay wuutaagan yaha wa wuxuu dalkay uu qabanayana malaha marka waaaa soomaaliya waxaa loo baahan yahay in mx hoos lagasoo dhiso oo walaaltinimada iyo ehelnimada ay ka shaqeeyaan culummada iyo dadka waxgaradka ah oo ahlo caqli ah a marka waxaa lo isweydiinayaa maxay tahay sababta dadka soomaaliyeed weli ay ugu baraaruur layihiin arimaha noocaan oo kale ah ama qabiilaadka oo kale waaa ugu baraarugulayihiin maxayse taaylaadecdwaxa ugu wacan waa runta ayaan laysu sheegin haaimiin ayaa ku jiraan haddadaaad waad arkys baarmaanka niman xihibanha iasoo istaaaaaa cidankwuu fashilmay cidankii waa la laaya waa xihibaaaddiiu fashilmay wasaarada wasiirka gaashandhiga u yera si hoos uga hadla cadowga yosan dhegaysayoa maliag cadowga koowaad oo mx habashadiasan maqlin ciidankawo fashilmay wiilashaa maalin kasta mx a u taagan inay dalkaani udhintaan way fashilmen in la yiraa ma waxaaay barlamaankiya marata saas u hadlay oo la rabay inuu dadka miday midnimada waxay ka bilaabamaysa educationa ciic wiilka dhallinyarada in la dhiso dadnim ahaan loo dhiso cumar ibnulkhataab radiallahu canhu asaxaabta mar uu la sheekaysanay waxa islaamka ugu wanaagsan aad u samayn karta maxay tahay markii uu yidhi waa tarbiyatu unnufus inaa qofka dadnim ahaan aad u dhisto dalkan inuu asaga leeyahay oo maaragtay maxaanku idahdaa oo cadow uu leeyahay walaalkiina inuu soomaaliga uu yahay oo garabkiisa taagan garabka laysgashto oo culimmada ay istaagto oo dhaqanka ay istaagaan oo maaragtay dadka waxgaradka ay u istaagaan la mideeyo dadkaani qoryaha laga dhigo yeman hubka way haystaan kulligood toorrio wataa bastoolana waa u xirantaha laakiin walaalkiisma dilaayo internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet feber ah oo xawaarihiisu yahay labaatan megabits ber second ayna la socdaan rasifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah